xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ayaa wuxuu doomaanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxqabad ay xukuumadda Soomaaliland soo bandhigtay maalintii shalayta ahayd, isagoona xogayuhu ku sheegay inaan waxqabadkaasi aanu ku jirin hal shay oo la taaban karo. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa: fiidiyowga waxqabadka laynoogu sheegayo macnaha keliyuu lahaa baan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa sawir iyo history taariikh. Anuu iminka haddaan idhaahdo bas baan raacay oo waxaan kaga degay suuqa, dee waxqabad maaha. Safarada madaxweynuhu ku kala bixiyey ee uu ku tegey waddamo ka mid ah adduunka ama Afrikaba, waxbarashada, caafimaadka, xorriyatul qowlka, cadaaladda, inahaasaan doonaya inaan yara dul istaago wixii ay ka yidhaahdeen. Aan ku horeeye madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan safar ugu baxay dalka Imaaraadka, dalka Guini, Itoobiya, Jabuuti. Waa run madaxweyne, waad u baxday, maxaad laakiin ka keentay? Kharash badan baa inagaga baxay, wafdi ballaaran baad ku baxday, lacag badan baa ku baxday. Maxaa ka yimid Guini? Maxay nooga yimid? Maxay nooga yimid Itoobiya? Maxay nooga yimid Jabuuti? Maad inoo sheegay? Ma hayno waxqabadna waad ku darsatay. Malaa waxa fiicnayd iyadoo dee lacagta ummadda aynu dayno waxaasoo kharashi ku baxay, haddaan wixii ay soo celinaysaba aanay jirin. Waxaan ku xigsiinayaa caafimaadka. Sanadkan waa ogeydeen 2019 waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kududiya la yidhaahdo gobolka Togdheer ka dhacay. Xanuunkaa dad baa u dhintay, dad badanna halis bay ku galeen. Dadku dilayna waliba dadka waaweyn iyo dadka jilicsan bay ahaayeen. Agaasimaha guud ee caafimaadka wafdi baanu ku tagnay, waanu booqanay. Marxuum xisbigan qaali ku ahaabaa ku geeriyado guddoomiyaha gobolka Togdheer ahaan u tagnay. Xaaladda burcaan soo ogaanay, waxaan ogaanay inay halis ugu jirto. Shir jiraayid baanu ku qabanay burco. Agaasimaha guud baa noo jawaabo, wuxuu yidhi kaduudii waxba ma dilo. Hargeysana uu fadhiyey, waxaa wax burcaa xanuunkaa lagaga qabtay oo gurmad ah may jirin. Soomaalina waxay noqotay hooygii qashinka. Quality control inaga kontrola dawooyinka inoo imanaya ka imanaya xuduudaha iyo badahaba dekedahaba cidan la cid inaga eegaysa ma jirto. Hargeysa waxaad ka soo helaysaa kaniinka gaaska oo 500 lagaa siinayo iyo kii 5000 lagaa siinayo, labadaba waad helaysaa. Standard ma lihin, wax walba way soo galaan. Xurriyatul qowlka Soomaaliland intay jirtay, maanta xurriyatul qowlku halkuu gaaray? May gaarin. Xariga muwaadiniinta caadi noqday, xariga siyaasiyiinta xasaanadda laba caadi noqday, xariga saxaafadda caadi noqday, caburinta iyo handidaaduna ka daran. Siyaasi kolba CID-da looga yeedhayo oo bac dabada loogu xidhay waa si aanu usii hadhadlin oo aanu wax badan usii ororan ayaa kolba looga yeedhaya CID-da. Amarro khaldan oo si khaldan ay u isticmaalayaan xukuumaddu sida wasiiradu oo heer bay gaadhay uu yidhaahdo wasiirku hebel waxbuu iga sheegay hala xidho. Waxbarashada waxay imika fiidiyowgoodan ku sheegeen 1400 oo madaaris oo aan manhajkoodi jirin oo ay leeyihiin waanu samayn doonaa. Laba sanaa xukumayseena maxaa dadka loo dhigay? Waxaa dadka loo dhigay bal noo sheega. 1400 ee madaaris ardaydu ka soo baxayso manhaj madaysan ma jiro, waa ceeb weyn. Welibana inay fiidiyowgooda ku xusaana waa ceeb weyn. Doorkii hore waxaa ku jirtay waxqabadkii hore xukuumadda ee sanadkii 2019 xisbiyadan la kulanay
دور كنا وح كوتشرتي تي في إذا ما ذا حبنام بان لقوا لنا وح لقوا قصلوي هل مشروعنا أو سامين له أو إنه أركهنه أو إنه أمه غدا مشروع أبغولي يا أفريقيا طبعا كمشروعات وتوصلنا إلى هيرجليسين مي حلو مدة وقوم مقوى ما هاد دينا أفلقي إلى هذا بقولي يا أفريقيا طبعا مشروع صدى الله إلى هذا وفدودي هاي لكن ده وين إنه مقلا وين إنه أرقنا فيديو جاسوح يا هاي وفيديو بيه رجلا أنت وفيديو بيه نيتشبكة وفيدي فيو فيديو بيه لبس صدح صلاة أكرا أورج الآن أحمد حمود دول تلفزيون كسهم هرجيزة.